كسو دوادا بودر ميلس ووشدة دقيق دي علف كحولها وحلوه هرقلي أديقو كالي وكاقيب قاتي أو آميني أو شروده إلي سويد عرسدي أو سيد أدون كبال وغلسة شركتها لوردسي فنتي وحاويان دهدي نسكو هدفنهي أما نسكو فكرتنهي وحان فيلا يانا داد وردي عيدوانتو ندعم كبودر ميلس هاي وحوادو sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkadan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamilada shirkadu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa Sami Dahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay warkii ofitsan gudiga golaha guurtida Soomaaliland u saareen sidii la isku waafajin lahaa maalinta doorashada commissionku u cayimay ee 23ka bisha May ee sanadkan iyo muddo kordhinta loo sameeyay golayaasha la dooranayo oo aan dhamaanin kana soo hormartay maalintii commissionku cayimay ayaa subaxnimadii hore ee maalinimadii shalay shir albaabadu ay u xidhan yihiin oo warbaahinta iyo mudanayaasha golahaasi dibad joog ka yihiin ku yeeshay xarunta aqalka golaha guurtida dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliland uu ku codsaday golaha guurtida inay ka soo talo bixiyaan xilliga la qabanayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo dawladda hoose xarunta aqalka baarlamaanka Soomaaliland ayaa ahayd maanta mid amnigeeda si weyn loo sugay isla markaana si dhow loola socday dhaqdhaqaaqa iyadoo ciidamo kala duwan la soo dhoobay xarunta aqalka baarlamaanka ee labada gole ee wakiilada iyo guurtida intaasii kadib markii ay soo baxeen gudiga ka soo tala bixinta iyo iswaafajinta waqtigii ay gudiga doorashooyinku u cayimeen qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaa si toos ah u furmay kalfadhigii aan caadiga ahayn golahaasi la isku yeeray doomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa shir gudoominayay kalfadhiga aan caadiga ahayn waxa kalfadhiga aan caadiga ahayn ka soo xadiray 97 mudane oo ka mid ah 28 mudane ee golahaasi ka kooban yahay iyadoo 3 mudane ee fadhiga ka baaqday ay ahaayeen kuwa xaalad caafimaad oo kala duwan uga baaqday gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida Soomaaliland mudane Saciid Jaamac Cali ayaa mudaneyaasha golaha koor akhriyay qodobada sharci ee ay cuskadeen wax ka bedelka ay ku sameeyeen mudaxilaadka golaha wakiilada golaha isagoo ka shidaal qaadanaya tix gelinaya dhammaan asbaabaha korka xusan golaha markii uu dib u eegid ku sameeyay go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24/12/2019 ee kordhinta mudaxilaadka golaha wakiilada wuxuu soo saaray go'aankan in muddo in dhammaadka mudaxilaadka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12/1/2022 laga bilaabo 2/2/2022 uu dhammaadka mudaxilaadku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada go'aankani waxa uu si gaar ah u xuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka mudaxilaadka golaha wakiilada oo keliya gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa cod geliyay soo jeedinta gudiga golahooda u saaray qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan waxaana xogeeyay golaha guurtida Soomaaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi uu natiijada cod qaadista ku wareejiyay gudoomiye Saleeban si uu ugu dhawaaqo natiijada rasmiga ah uuna xalaaleeyo shaaci xalaaleynta go'aanka dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ee ay golaha guurtidu ka gaadheen qabsoomidda xilliga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo horyaalay kuna saleeyeen waqtiga ay dhowaan isku raaceen komishanka doorashooyinka qaranka iyo asxaabta qaranka oo isku dumanay isagoo tallaabadaasina ku tilmaamay mid dhisaysa dimuqraadiyadda dalka sidoo kale asxaabta saddexda xisbi qaran ayaa hambalyeeyay go'aanka ay golaha guurtidu ay ka gaadheen qabsoomidda waqtiga doorashooyinka isku sidkan
تايوان أي بلابي سبرنامج هي سومالي لان كجا عاون هي سكر وقاضي دو حصو صار كبيرها وسرد بيرها سومالي لان يمد حصفار ضد تايوان أي كل هذا هي مجال ده هرجيسة ووذاتير أشعة أي برنامج كان يعيش هي بيرة لدى سومالي لان لغو برايو سيدا دول كوبان لغة بيري كرو وح بدن أقسمها جود أي وسرد بيرها سومالي لان روبل عبد موسى أي يعيش هي برنامج كانوا كمدي هي مشروعيو دوره وأي تايوان كهرجلين هي سومالي لان سلو هرمريو كوبعنتا أي وحصو صار كبيرها ومشروع الوقيبية حب إسكاشي وسارة دونا أي إنكو درسان إيسو تايوان أي إنتا كلا لاي مان إيسا مشروع عاني كغدوين يحي مشاريع دي كلا ومشروع لو هرقلن هي وحب تيشابا تايوان وحي دالكا كسامين دون تا بير بير تاس وو أديك دون تا حب سو بندقات مركة بير تاس يدو أديك سن إيسا حباب عصرياح أو دولير لغا سو ساري كرو وحبادن أيو يولي أغاسيما قودة وسارة دا بيرو taliyaha ciidamada dhulka dalka Soomaaliya general maxamed taaliil biixi oo kormeer ku taga fariistimada ciidamada dalkaasi Soomaaliya ay ku leeyihiin duuladka balad haawa halkaas oo toddobaadkii hore dagaal ku dhaxmay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland taliye taaliil ayaa sheegay in duuladka balad haawa isku urursanayaan maleeshiyadu sheegay in dawladda Kenya ay dabada ka riixayso kuwaas oo raba inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaasi waa sida uu hadalka u dhigay generalka ayaa eedeymo culus u jeediyay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geelo oo sheegay inuu dana siyaasadeed oo uu xukunka ku dheereysanayo kale yahay warbixintii ay gudiga xaqiiqda raadinta IGAD ka soo saareen xisadda ka dhaxalaysan dawladaha Soomaaliya iyo Kenya waxa ayaan daraa maanta waxa cad oo meeshan ka muuqda oo ciidankii halka ka soo gudbay waxa siliga ka soo gudbay halka ka soo gudbay kastamka ka soo gudbay oo madaficdu kastamka ka soo dhacayso oo hadda ciidankii xirada militaryga Kenya oo ku dhex jiro in dawladda Djibouti ama Ismaaciil Umar Geelo uu yiraahdo in mataqana Soomaaliya gardar inuu yiraahdo waa ayaan daro waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa shacabka reer Djibouti waa walaalihiin sidoo kale waxa uu carabka ku adkayay natiijada warbixinta gudiga xaqiiqda raadinta IGAD u saartay xisadda labada dal ay qayb ka noqdeen shir qoolo xil dheereysi sida uu hadalka u dhigay raali kama ay ahaan waxa lagu hadlay iyo waxa ka soo baxayba waxay khaas ku tahay siyaasadda Ismaaciil Umar Geelle ee uu ku dheereersanayo xukunkiisa wadayaa qodobka ayaa ugu dambeeyay xilli tamintena wareentina warkan warkiga kulmi doona waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh